هلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا للكوس ولا هذا ايزي ميك مدي جاي ما شاء الله. ما انتم حي ايزي ميك مدي جاي نوضا الا بعد في عم الابتن ام هي ما عيان نوضا وفيتامين سوري فيتامين دي 3 ايه بهاش لو يغان تومريكا اما بهرود لو يغان نفس وما لقى عيان نوضا والله بش اد اي اد مهمه especially get من الفيتامين دي جا اد اي اد مهمه يهي تشركين ويهي مسكحلي انه وي هي لفه انه وي هي مرقيده انه وي هي ودنه انه وي هي وحل سوكو بكر عافيماتك سماها قف كسته او سوماليانا most of them were vitamin deficiency وحل يراد قبان يعني فيتامين دي جا يا اد وير دد بدان وانا قان او دخاتير سو قرتي باجره وانا قف كسته مدو اي او في عين فيتامين دي وينو قاتو او دمد جوجا مارت قربها وايو قرحت يوشولا إنه أركشنا من كوس عن شرني لقتي بدنا إذا سمين شرنا ودن كي ماله إن أوضتك سمية يعني مركي ودن كي جوعان قرحت اللي هيل شرينا ماله وحاولنا هالك نعمل الدوار مرنا وينتر مرنا و وكل وقرح مركي كل شيء هنا كل أنا وبيش نشوف إنه هي مد آد وتر بدن بيلا هذا بنا كابت كبق يسوي ما بيحكر ده إيوه سيدنا بقبل هنا أو سبيشال قبلها سنة سوا ماله ده قرحة ونعمنا إنه نبحنا وحنا نكون مذوبانين مركي متشعلين لكن دم حلو بهاي هذين القرحة دي ما أوب بحن وحي سبلمنتي القرحة ده نقعدنين شركة اللي بقى بعرفت يسعون أيو اللي بتوين بدل نكسو جاريان وحي كوس كريسة وحي اللي هذا لفحنون كا مركي للاقي هاي باش إن شركة هو يراد وفايت من دي شركة هو يراد وحد يلا نسا مرق حنون لفحنون إن حتى وحي كنتا مرت عرب بدن بيكنتا ولول بدن بيكنتا وقفكو حوين دي بودي سيجنال كيسيو نمبا وحوين اسكو دحيا عيا اي وحي كان تا متلا نو كلو وحل روح وح كسفرين قال لي راد دتكو ما عرفتي دد وح ركيسا كبقيه وحل با او متلا دد قاركود وحيا قاركود ما تابن كران بدن تاس وح كو بدن ان كو اركا عدانك هدان عرورتينا وان كو اركي دلين ردي سو كعيسا واي ما انت قلبي كو خرين كمبيوتر بي كو فورران قرحنا ما اركيان سبلمنت كنين كنا ما قادنيان مركز محسوب حين دليل بدن باكو فطاي ومسكحية نقطاي وحين سكول دحيا عضي وقاربة باللمسك الصوتور اللي بهتد محاكينية المهي وحاكد معانا فيتامين سكيوردن especially number one او كينا حانو نضا هو فيتامين دي ومركو كاير عضو المهي مرك فيتامين دي كاير عضو لما قرانا يكيو والم بالقحين دختر كالجين اما بميل بسك الصوتور اما قول لمانا مدى ساس وقودن بينيا إلا هين مارك تهين وقا قبتكوي وكود عينا هكا قاضو كوا كلانا إلا هين اقا مردو مرك إن شاء الله وحلو بهي اللي قد تحدرو فيتامين دي نمبر 1 واي ان غورغ لا سوديغو او دانييرادو دان اي داتكو نو ولبا دي 3 غا ااد فيعان اي قاتان واي ما دام كوركين ان داد مدو اينو نو جيركين مدو يهي ان قرخدي سيد لوغو تلا غالي وخا لاغا يابا انو او هيلين جيركين او قادانين سبيشال انو كلا ما دام انو ود حجابن هي غبدهو كلي وخا لاغا يابا ان ادم قرخ ان نف هيلين كوركاغي marka waxa loo baahan yahay 99% yaani 100% dadkeena Soomaalida in vitamin gurga la soo dhigto oo la qaato maalin qofku maalinkii dose ka loogu talagalay inuu qaato waa usually waxa la yiraahdo cuntada waxa laga helaa 600 UI dose ka laakiin 600 maxay ku taraysa waa inaad badsato waayo waxa laga yaabaa cuntada xataa inaad cunin marka waxay keentaa xanuun badan waxa kamid ah leh helmaanka qofku isagoo baby ba waxa laga yaabaa in hadalku maskaxdiisa wixii qaban waayo ee waxa sarkay sandaris adoo qof la hadlay qofki dhan magaciisii laaway ee waxay keentaa ee waxa la madax ee muxuu aha ee hilmaanka tirada badan leh waxay keentaa marka dambe qofku ba inuu maskaxdu ku gurto waxa la yiraahdo Alzheimer's ku dhaco dhakhaatiir badan ba cadeeyay dadka Alzheimer's ku dhaco inuu badanaa u vitamin D ku yar yahay waxay keentaa waxyaabaha Parkinson's disease kala dhaho gargariirko kale waayo qofki markii uu vitamin D ku yaraado waxa laga yaabaa ee muruqyadiisi iyo xididada jirkiisa wixii uu difaac u sameeyay oo iskaga celinay inuu san bahirin awooda jirkii murqyada iyagu soconaan hadhow gargariir keenan waxay keentaa baale wadna xanuun dadka waxa la yiraahdaa dhakhaatiir ba waxay leen dadka oo usual heart attack ku dhaco dad badan ba waxa laga helay inay yihiin vitamin D deficiency ayaa lagu helay inay yihiin oo vitamin D uu yar yahay ee dadka timaha ka hore usually dumar ka kala hadaad aragtid waxa laga yaabaa dhakadaas oo kala dumar badan ba timuhu ku yar yihiin waxa keenta keenta leh vitamin D deficiency ga uu yareeyaa timaha wuxuu kaloo keenaa inflammation tirabadan ayaa jirka gala ilmaha hooyada uurka markay leedahay ama vitamin D iyadu qaadanin ama cunugeedu markuu dhashay in vitamin D siinin wuxuu yeeshaa wax la yiraahdo rickets waa maxay waa lugaha oo qalqalooda adarka Soomaa especially African ku arkay
carruur yaryar oo calool buuran oo lagu qalqaloocan yihiin oo rikaska leh waxaa keena vitamin D-ga. Hadda Soomaaliyan ku arkaa fiidiyooyo lasoo gelgeliyo ilmo yaryaroo cagihii dhan isku cararaneen cagaba lahayn oo lugihii dhan oo isku noqdeen wax yariisa waa vitamin D la-aanta. Hooyadiina ma qaadanayso, ilmihiina ma cunayo, oo de kama helay xataa markii naas kala siinay markii caloosha ku jiro. Number one, qofka dumara uur kale waa u baahan tahay, amaba ilmaha nuujinaysa ilmaha nuujisa, qof kastaana wuu u baahan yahay. Lafaha ku burburay keenta haddii qofka lafaha aad u yaryaraada si u joogo qofku suu shirin ka garan isagu isma oga, maadaama xanuun badan jirkaaga ku dhasho aadan garanayn meel lagaa haysto oo laf xanuun, murqa xanuun, wuxuu jirkaaga baa iscunaya. Final wuxuu sameynaya jirkaaga isaga isku noqonaya, isku la dagaalamaya, iscunaya. Waxaad u dilaacaysaa waxa la yidhahdo osteoporosis, ereyga ay hob inaan karo, ayaad noqonaysaa oo kugu dhacaya ama waxa la yidhaahdo magaciisa waxa la yidhahdaa osteomalacia ayaa kugu dhacaya, iyaduna waa lafa burbur kale. Marka waxa weyaan qofku uu shinka garayn, dad badanoo waaweyn waxaad arkaysaa isku gaabtay. Hadda hooyada oo kale osteoporosis waa laga helay, kiniinka dhakhtarkeeda siiya, refill baa loogu sameeya, yacni waa loo bixiya mar walba, medicationka waa la siiya. Aad iyo aad bayn ugu fiicnaata iyadoo laf xanuun meel laga qaadan. Ana haddaha wixii ugu bilaabmay laf xanuun baan qabaa, waayo aniga waxaa aad iigu yar vitamin D-ga. Dhakhtarkaa boqol jeer igu yidhi ugu qayliya qaad, beri hore waa iska careless garan jiray, hadda laakiin believe me waan qaataa. Wax weyn baana isaga arkay, weliba markaa isku daray inflammation badan baa jirkaygu leeyahay. Markaa isku daray kan oo ah bahashan ee huruuda iyo kan ah, kan laba xabaan ka qaata habeenkii 2000 waxaan qaataa UI waa 1000 kani, laakiin anigu 2000 baan qaataa habeenkii, maaha yacni subaxdii soo raali hada. Kan ayaan habeenkii qaataa hal xabo, waa maxay, waa turmeric amaba huruuda bahasha loo yaqaano. Waxaa kasoo gatay health store-ka, waan haystaa iyadoo powder, laakiin powderka tanaan ka jeclahay. Soo ma aragtaan waa kininka, waa capsules. Capsules-kan waxa weeyaan waa vegetable based, yacni qudrad baa laga sameeyey. Markaa wuxuu igu yidhi xalaal waaye, kanaan soo qaatay. Aad iyo aad iyo aad iyo waxaana laga hadli karaynin, taas waan idinla wadaagay. Ayaan ka arkay murqa xanuunkii ahayn jiray, haddaan cabaar fadhiyo koco waxaweyn aniga dhan waxaa noqon jiray xanuun. Hadda habeen baa anaga saddexa isla fadhinaan dabcan inaan kacno. Qof walba derbi uu frozen ku noqda, mid lugta karo haysa, mid dhabarka haysa, iyo mid waxay noqota miska haysa wada qaylin hal maraan qosol kuwa, yacni meelna laga haystaan garan weyn. Waa maxay, waa laka, waa vitamin D malihin anagoo dhan. Marka inflammation buu jirkii sii daynaya, markaad soconaysa waxaa ku xanuunaya miskaha, waxaa ku xanuunaya meel walba, caajis buu leeyahay, hurduu leeyahay, adan hurdada kasoo kacayn oo sariirtaba kasoo kici karaynin. Inaad wax farqaada mise dabeecad xumu leeyahay, oo qofka dabeecad xumaa ku dhacda waxa weyn qofku in yaruma dulqaadan karo markuu vitamin D u laayahay. Skinkaaga xataa waxba u dhimayaa, skinka qofku isbedelaya markuusan vitamin D-ga qaadanay. Timihii baa kugu yaraanaya, halmaankii baa kugu badanaya, yacni waxa weyaan waxa leeyahay heart attack xataa waxaa keena badanaa, stroke waxaa keena waa isaga, yacni waxyaaba aad u tira badan. Lafihii oo ku yaryaraanaya kula ismeeya, lafihiina markii lasmaana muqiya lafihii iscunaa iyagoo isku cararaya. Marka hadda aniga kanan qaato ee ah huruudan hadda kalaan soo kala jabiyey midkan yarkaan, huruudan aad bay u fiican tahay. Powderka waxaan ku nacayaan u cabinin, yacni usually marmar baan cabi jiray. Powderka waxa weyn waa oxidize baa ku dhacay, waxaa ka duulaya maadaama uu powder iyo banaan afka kala hayo, duu maarta xataad xidhana shay unbuu ku jiraa. Waxaa ka baxaya enzymeskii. Kan hadda markaad fiirisid halkaa dhexdaa wuxuu ku leeyahay wax yaroo guduudan, hareerahana waa yara, waa ka khafiifsan yahay. Dhexdaas ayaa waxa la yidhahdaa cumin, kan inta lagu shubay waaye marka ka dhexda ku jira. Looma baahna marka kaa dhexda ku jira haddii la sameeyo, aad buu delicate u yahay inuu maaragtay uu oxidize sameeyo. Marka halkan ay ku sameeyo waxay ku leeyihiin safe wuxuu ku yahay in lagu xidho capsule-ka, haddii kale dabaysha qaadaysa wixii ku jiraba. Marka qofka hadduu haysto xitaa caadigaaga cabo waa okay still, laakiin qofkii heli karaha soo qaata midkan ay cumin ku qoran tahay, aad iyo aad buu fiican yahay, wuxuuna yaalla health stores-ka. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loogu dadaalo vitamin D-ga. Kan number one, qof kasta ha soo dhigto gurigiisa oo ha isticmaalo, ilmihiisa ha siiyo, ha qaato isagu dowska uu baahan yahay qaato. Haddaad xanuunka waxoogay dareemtay lif xanuunka inuu weli kaa bixilay, dowska koro yara qaad. Anigu hadda 2000 baan qaataa, 1000 baa ku qoran, laakiin 2000 qaataa. Qofkuu qaadi karaa ilaa 2000 ilaa 3000 uu qaadan karaa, waa okay. Qofku way fiicantahay horta diabetes-ka maba qaba, bahalka la yiraahdo dhiig karka, dhakhtarkiisa mar walba inuu wax la consult gareeyo.
لكن مر والبا ستيل اختارك وكو قريه وايو بوي وح لو باهين فيتامين دي ومرنا بمارت لغا مارمين وحلي لي اوفر دوكس كيس وا مخاي قف كينو اوفر دوكس كنو قدر اسكب بديو وادو افرتن كن قاتم حل مالين اما با بيل قاتا افرتن كن مالين وبا ياس مركا سوكل كاليو وكو دليا با ليري ستونز وحلي لي لادا دا مركا كو مفعنا مركا بيانا اسكا عبايو سولي داو كستاد غادا توينت بي عبتو تشلكسي اي وو مارت وفي دو اما با اي كو دافتو قاركيد مارت وحي توكسي راي وضطو فيتامين دي 3 وحو كو في عيو كالي انت قادة تيد كالسيوم كان نمبر 1 ويان فيتامين دي قوال لابو وا دي اي فيتامين دي 3 فيتامين دي 3 غا اي اادو في عن وا اي انت قادة تو مركا فيتامين مركا قادة نسي كالسيوم كا فيتامين دي غا انت قادة تيد وا 3 غا ولي فيتامين دي 3 اديا تشيركو سكن غليا او كلا بح بحيا مركا وحا ويان وا وح اد لو باهين هي او عدرادا انت ان ليشو او كلا وحو كاميدا دي كركا وكينا waxay qofki markii de signals kiisii uu nisku yaaco dhikarka dad waxa yaacni keenaysa qofku bilaadanka jirkiisa difaaci uu waayo uu qaadanayay ee wuxuu keenaa diabetes ku keenaa baaliri wadna xanuun ku keenaa wuxuu keenaa baaliri maskax guurka aqalku ka guura qofka kasta fariiri qofki oo martay oo baqdin ilaahay ku soo tuuro qaada oo de martay dadki wax walba ka baqayaan ee hurdo badan murqa xanuun laf xanuun yaacni wax walba you name it aajis dabeecado ka dhunta wax walba keenaya hadda dad aragteen I don't know xawayankan aad u fiirsada yahasko kala wuxuu sameeyaa biyo ka soo baxa meel yar oo ciid oo xajirta usually wabiyada ay ku jiraan yahasiyadu oo ciid banaanka ah oo dhow oo soo baxa ciidaas u fariista afku kalqabtaa maalinkii at least laba jeer ama hal mar uu soo baxa afku kalqamanay qoraxdu u jeedinay vitamin D uu qaadanaya wax ilaahay ugu talagalay la'aantii haduu biyaha ku jiro ma noolaan karaan malaynaya wuxuu sameeyaa shimbiraha kale markii qorax badan jirto waad aragtay waxay sameeyeen meel bay fariistaan bacaad markaas waxay kala baalashay kala yar bixinayaan say vitamin D go helaan muhiimadaas vitamin D u leeyahay inaguna qoraxdi usually mana jecelina kulweyna badana especially dadka qurbaha jooga gabdhaha waliba waa arkay waxa kula mid walba madoobaana badana gabdhaha yes qoraxdu way ku madoobaysaa time waxa la yidhaahdaa aan ficineen ba qoraxda jirta in lagu socdo qoraxda waxaan anigu ka akhristay book yar oo islaamiga waxaan ka akhristay aroorti anywhere oo laga bilaabo 11 lagu gaaro waad socon kartaa qoraxdu waa caafimaad galabkiina meesha 4 loo gaaro waad socon kartaa inta u dhaxaysa waxa la qoraxdu waxay siidaysaa UV rays aad u xun oo xanuunada keena marka labada jeer haddii ku socotid istiil qoraxdu waa kulusha meelaha qaar kood ama boo damadeena nada markii oo samarka ay tahay ee naf qoraxba qaadanaysa ama intaan meel fariisatid oo kale isku dhigtid waliba inagu dhar baynu qaadanaa xijaab iyo waxaas waxa laga yaabaa iwiltay waqti badan inay qaadato inaynu dhexdeena ku gasho qoraxdu ina dhex gasho marka laakiin waa loo baahan yahay kulaylka xataa jirkaagu isbedelayaa adigana si kala maasha allah xanuuno badan bay kaa saaraysaa kaa meel tagaynaysaa cuntooyin marka waxaa jira ay ku jirto vitamin D oo loo baahan yahay laftigooda in la yara cuno soomaaliduna ma badsato waan arkay indi famoyana sida fishko kale la yidhaahdo salmon mid la yidhaahdo herring aniga kaas waa iska fish le ma aqaan sardinko kala mid yar yar way aad u macaan sardinku egg yoga yani ukunta yellowgeed oo kale dadka cholesterol kale uma fiicna laakiin at least labadii week laba jeer waad cuni kartaa ama saddex jeer dad yara yareysid mushroom ko kale baasha loo yiraahdo mushroom ka Soomaaliga waxa lagu dhahaa baaliidi anuu mid sidaan waqaan baara buchis baa la dhahaa ama waxa la dhahaa geed chimbay dadku dhahaan cod liver oil waxa way waa saliid laga sameeyay malayga ukuntiisa wax la yiraahdo fortified foods no which ran oo laga iyadana laga helo vitamin D sida lo'da caanaheeda oo kale ee soya milk oo kale caanaha soyada oo kale badana Asian-ka aad u caba cereal-ada qaar kood baa laga helaa sida cereal kale yiraahdo cornflakes-ka waa laga helaa vitamin D ku jira waa fortified food orange-ga kale waa laga helaa juice-ka waxa laga helaa mitalan bahal kale yiraahdo oatmeal-ka oo ah porridge-ka waa laga helaa isagana waxyaabahaas oo kale waa loo baahan in la cuno laakiin still naf maaha qoraxdii baa ku noqon weyday haddii banaanka aadaan ku inta tartiyada ka helaynin sawaba kuwan daily food kaaga ku darso ku aargareyso laakiin waa inaad extra qaadatid waa inaad qaadatid supplementiga mar walba ku dadaala hada labadaas inflammation wax la yiraahdo jiro oo meelaha curuqaha galgala aad bay xanuun ku leeshahay ee laalaabyada sida miskaha laalaabkoodo kale dhabarka gacmaha waxa laga yaabaa kilkilaha hoostooda ilaa maarta gacmaha wareegaas oo dhan aad ku xanuunay xad dhaaf ah number 1 geedkan isaguna waa
ولبدود بوي ساريان ده كان وحويان وإنشن كده ماي وكسعوني لكن كان استغنى انفلاميشن كدن شركة كان كساري هداد كان لاسمتيد وح وين باتسكار كيسا انفلاميشن دن وحوك بحيا الباب مهم واي ولو باهني كان قف كستو صومالي وحنو باهناي اما ما انو ديني انو قرقي سو دكتو او اونو وح وين باتكار كيسا او وينو حتافة مركا ان شاء الله بيد من الله كريم وحيا باسا لو باهني فيتم ديگو انو كو عيارنا انو وحنو كسو قادنا مارت انيقا امانا هان ان الله اللي ايا كو عياري انو دكتر كو الي فيتم ديگا هو ابر او ردك كعواي او لفحنو نسلا يابن او وح الباب عجس لغا ساري ايو حيو قيدي فيتامين دي غاو لو هدادا نسكي غاني حنونا بدا ما قوغ دعي already inflammation واي قوغ دعي لفا حنون ما انتر دنوا اسدوا sometimes حتى سانو قاتي وحن كولي عاجس ما قبو لفا حنون كوا اغاية رادا يعني دابي عاد اول وح والبنكو هسن شري ما قبو ما ان شاء الله تبارك الله فرس عمل او دولا مركو حلو بهاي هاي انا نكود دالو وحا عاد كي عاد كفايدة دينو وو especially قبل هين iyo wiilashayna wiilashayna waad aragtay waana waxaan qabdu soo gadaana u dhigaan usual wiilashayna isma taker kareyan marka insha Allah biid milla karim wiil iyo gabadh waxaan ku waaninay inuu vitamin D qaato soo dhigto maalinkii dose ka looga baahanyahay uu qaato waa dose ka ugu badan ee qaadan karta waa 3000 haaska yahay haaska badan 3000 haddii dadka qaatay alxamdulillaah waa ku noqonaysa hadii kale sideedo kale 2000 halkun marka alxamdulillaah rabbil caalamiin wax aad u fiican weeyaan in la wadaagayo waaye faa'iidadeedan arkay dad soo aanay idinku soo qaaday insha Allah bismillaah kariim wax kale waa inoo soo wada murqaha iyo aad ugu fiican iyo maaragtay iyo lafa xanuunka aad ugu fiican gabadha oo xafadeena waa stroke ku dhacay mayna stroke waxay ilaadaan stroke yar baa ku dhacay gacanta xoogay yar dhacday lugta bas iyadoo banaanka timid baa arkay bahalkaas uu geeyay waa isticmaashay say ugu dhacay si you can imagine waye aad buu ficiyana ka arkay markaan isticmaalo waliba hadda intaan kuwan soo gadanin markaan isticmaalo laf xanuunka dhan way iga tagi jiray marfa xanuunka wax weyn baa asagana iska arkaysa marka insha Allah bid milla kariim ku dadaala haddii meel kasto joogtan dadka hata waxa lay wadankii jooga dad waxa jira jirkooda ay qoraxdu sida loogu talagalay u qaadan dadku jirkooda wax kala qaadan ugu dad ayna hore u galeen baa laga yaaba oo u baahan sida aynu aragno imka dad badan oo waalan baa darkaysa wadankii waxa laga yaaba qofka inuu san jirkiisa u qaadanin sida qofkan loogu talagalay vitamin D ga low vitamin D uu qabo marka insha Allah bismillaah kariim isku soo ogaada waana next video assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh subscribe like the video and share